daruudka waa kala reebanay adoo baahay inay qabtaa laga yaabo mugda loo intaas xaqnaa inay baahay qabto lan wax hal mar mowduucnaa mugda ana xaaladeed maanta shaah xataa wax ku karsado asxaabey ma awoodi ku shinin aan sokor ku darsado inaan hawoodin waxa ugu wallaahi ugu billaahi ugu tallaa inaanan haysan ilaahay baa ila og miyaana iskayga cunaa rootiga maxaa sameynahay nolosha marba siya kugu soo marta asxaabey bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu youtubeka naga daawanaysan waa xabab official fadlan youtubeka dadka cusubtaa subscribe noo saara hadaana la joogtin laag noo saar aad iyo aad aan u mahadsan tahay asxaabey waxaan ku jirnaa waddadii aan ku gaari lahayn 10,000 oo subscribe marka waxaa idinka codsanayaa inaad si degdeg ah ii gaadhsiisaan 10,000 waxa noogu dhiman waa wax yar tiro yaryaryaryaryar oo kooban aan noogu dhiman marka waxaa idinka codsanayaa inaad si degdeg noo gaarsiisaan ayaantaana cunto karis ma aanan socdoowin cunto karis maxaa socdoo walaalay maanta daa quracaa helo yaa biri qada meelo maanta ma joodeen waxba taas rootiga yaa xataa shaah xataa uma haysta ma fahanteen biyo aan ku cabiraa ma garateen marka asxaabey sidaas laajigeeda aan soo duubayay cunto kariska jaab xanuuna jiro ma fahanteen xataa quracaan helo qada meelo marka ilaahay baan gabriyayaa rasiq qaar qabanu ilaahay subxaana watacaala waa u siiyo ma fahanteen marka dad baa u malayaa ani youtubeka inaa lacag ka qaato ana hadaa youtubeka lacag ka qaato ana ma aan dhiilayn alii caabiyo garab baa laysiiyo ma aan dhiilayn horta youtubeka sharciyuu leeyahay shuruudo oo youtubeka lahaa horta ani waan soo gudbe ma fahanteen 4,000 oo saacadood iyo 1,000 subscribe mar hore aan soo gudbe asxaabey marka marka youtubeka oo yacni 4,000 oo saacadood aad buuxisid markaas wuxuu ku leeyahay saa muuqaalada lacag oo u furtid oo u samaysid kuwa ku xirxayaysiinta aniga marka kenya oo kalanta dad maka kasaa wadamadan yurubtan soo kaxta dad maka kasaa hal gabar oo isku fiicanaa jaa jirto oo maraykanka joogto markay sharuudaha aan buuxiyay gabadhiyaa la hadlay marka waxaan dhaa walaalay miyaahee caabitaana kaa rabaa inaad iga caabisid maadaama youtubeka shuruudihii aan buuxiyay anigu wadamadan dad minka kasaahay maanta adaa ku aqaanaa oo kuu kalsoonahay marka waxaa iga caabisaa adreeskaaga iyo lambarkaaga ii soo dirsaa yacni xayaysiintaa u furto ilan google asansiga xamar ma u diwaan gashno wadamadan kalento kenya oo kalento meelahan oo kalento wadamadan hormareen ha u diwaan gashan marka xamar google asansi uma diwaan gashno marka hayabaaye idhaahda gabadhii adreeskeeda waa ii soo dirtay marka xayaysiinta la ii saaray youtubeka muuqaalada marka lacaga ka sameeyey bishan hadda waxaa sahay youtubeku wixii kaa soo galay maanta bishan yaa bishan waan ku tishanayaa ku dhaha wallahi inaan been idin sheegin asxaabe waxna hooyasi waxna noloshaada wax ugu qabsaan islaahay marka muuqaaladii lacagee sameeyeen marka youtubeka marka wuxuu soo diray bashqad awal horta ani waxaan umalaynaa inuu yacni been diraayo beenka lacagta lagu qaadna ilaan qofka adreesi aa ku xirtay youtube wuxuu u dirayaa marka adreeskaas aa ku xirtid 6 lambaraa jirta oo youtubeka tiro oo qofkaas u diraayo ilaan qofka adreeskiis guriga lagu keenaa kadib qofkaas lambarka uu kuu soo yeernaa intaa ka gelinaysa kadibna bankigaa gelinaysa marka sanad kasta youtubeka sharciyadiisa wuu bedelaa marka sanadka 2023 mashqad buu diraayo oo leeyahay leesinkaaga geli si aan u xaqiijino inuu qofkaas yahay kadibna bankiga geli uu leeyahay marka ana gabadhiyaa u sheega marka walaalay miyaahee youtubeka bashqadan oo ii soo dira waatana marka leesinkaaga mise baasboorka soo sawir marka gabadhi waxay ugu dhahda aniga wax ma soo sawiri kari baasboor ma kuu soo sawiraay leesinna kuma soo sawiraay ma wadamadan tuuga leeyihiin waa la islahaa ma fahantay aniga internet waxayga ma geli karo ee raalla iga noqo idhaahday marka aniga waa yaabay waxaa sameeya ma lahan haddana adreeskii waa ku xiray iyada xaggeeda ku xiray wiilkiiyaa u sheeg wax ii sameynaya markaas wuxuu ugu dhahay niya wuxuu dhahay horta youtube sharcigiisa waxaa waaye waddan haddaa lagu xiro akoonkaas waddankaas lagama furi karo waa inaa raadisaa qof maraykanka joogo anigana maraykanka qof maka kasaahay halkaas gabaraha ka aqaana halkii gabarna waa igu adkeysa anigana mar maxaa sameeya marna waa iska ooyaa haddaa ooyin ooyin wax ima dareeso ma fahanteed mararka qaarkoodaa ku dhaha calooshaan ka ooyaa hadda waa kana muuqaalada lacag way sameynooyin lacagta sida gabadhi weyba diidmaano ilaan u xaqiiqinta yacni youtubeka wuxuu dhahay si aan u xaqiijin qofkaas inuu yahay
لسنك قال مس باسبور كذا جوده انه هي جديده مركا اصحابي من داسنا وهي غو دقد ما فهمت هي انت مرو انا وحوان هيسن او الهي حالته اوغ مرنا هيلو مرنا وينو من داسنا وهي غو دقد يوتيوب كي انت سان كسو رفادا وان كسو سلحاي او ما انت نسداي ما انت فالمركي وا غارت يا ما انت قف قلب بني ادم ما انت ما كنت شنيس نسداي ما انت نتاسا غو دقد اصحابي ما فهمت marka waa ka ayaa maanta aad waa quraan oo yaa waxa cunay hore waxa idin ku sheegay hadana waxa idin ku aadinaya in asxaaba inta falxala ay u jiro ma fahanteen oo falxalana yaa waa ka saa waa aragtin inta la baaqay grooti oo ku soo salaahay waaye nigaad asxaaba dibka saaxay u dhaxay tani yaa inta taa ku tishanay oo aan islaahay maanta bas waa hor markaaga wadada guushaada baa gaartay islaahay daroodka waxa kala reebanaya hadhow baahay inay qabtaa laga yaabo mugta leedinta saxnaa de baahay qabto lan waxa mar mowduucnaa mugta ana xaaladeed maanta shaaxta wax ku karsada asxaabey ma hawoodi ku shinin aan sokor ku tirsado inaan hawoodin waxa wallahi ugu billahi ugu tala inaan nahaysan ilaahay baahilo og biyaana iskeega cunaa rooti waxa sameynayaa نولاش مر بسيا كو صامر تاع صحابي بسم الله الرحمن الرحيم قف كستو ولا لا ومن قالك داونا وحنك عصناه إنه عابي وإلهي درتي سيو عابي تاسن كعصنا يا أصحابي ما أنت قراء داعي القديم إلهي إن شاء الله تقول جبرة لا بد أقول يساتور لا بد جبرة حالي حالي يساتورة لا بد أسيب لتقارع لا سي إن شاء الله أنا قراء نهيسن حالي حالي يساتورة haa kista saayir kista snaadooti aan diyaa ku cabaayaa ma fahantay marka asxaabey ali saxaabey ali soo karbistaago walaalkiina aha oo maanta dibaateysan ma fahantay marka ali intaas youtube waqti ay soo galay waqti ay soo galay maanta maxay staahay mar markaaga yaa maanta bas waa wadadii guushaada lagu aasaartay marka asxaabey dibka saay ugu dhacay maanta ma baaqayn qof maraykan joogo oo maalka akoonka ku aaminaysa dhiibaysan isnaay asxaabey ma jiro dadka aan ku tishanayn saasay ii galeen saasay la ii galay asxaabey dibka saay ugu dhacay mudanteen waxaan taaganahay alxamdulillah ilaahay asagaa mahad iskale عندنا إلهي بان بريا يا وحان كبر يا إلهي وربي ورحمن وقف عن آمنة وما تكون كي قديبتو يا إلهي وقوها قاتي الله مركا أصحابي مقال كي انت أنا بسوء قبل كبينة يا تهذا كان عندنا فيديو وان هل شير كريا فيسبوك يدينا جروب يدينا كل شير كريا ما لار هل جرسي أصحابي تاسا إذن كبت سنة يا وانا ما سنتين تدك والعلاء وكير بستاهل aya kan aaday oo ma seen dadka subscribe ka isoo saarayaan gacanta ay ku soo saaran Ilaahay ay kan waxaan ugu bari wuxuu ku farxan Ilaahay subhanahu wa ta'ala ay soo galiyo kuma saari doon iyo kuma soo saari Ilaahay wuxuu ka bariyaa gacmahooda wuxuu ku farxan Ilaahay subhanahu wa ta'ala ay soo galiyo waana ma santiin asxaabey waa ma santiin wiilasha iyo gabdhaha iyo hooyooyinka maamooyinka sidoo kale way ma santiin أبايعشة أبوبيعشة أمان أنت أصحابتي ده كل قدوة مسيين أنت إيشو قرب استعكت هذه مسيين مركز حابي قيرني رجينا يا سيداسيو
نبت كليو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.